koonkan aynu ku noolnahay waxaa jira lamaane aan tiro lagu soo koobi karin oo xidhiir jacayl wadaagay balse waqtiga iyo waayuhu kala fogeeyey hadalka macani wuxuu daawo u yahay qalbiga oo uu kalsooni ku beeraa gaar ahaan waqtiga kala maqnaanshaha ee aanay lamaanuhu iskaag dhoweyn haddaba subax kaste oo aad jacaylkaaga u dirto ereyadan waxaa hubaal ah inaanu midkiinna cidla dareemin ee daawasho wacan subax wanaagsan macaan toos oo farxad firfircooni iyo caafimaad ku bilaabo maalinkan quruxda badan adiga ayaan kaa fikirayaa qaali waxaanaan rabaa inaan ku yidhaahdo waan ku jeclahay daqiiqad kastaa miyay iigu qurux badnaato sida marka aad ila joogto ay igu qurxoon tahay macaan haddii lay odhan lahaa hal kelmad ku qeex waxaan kugu qeexi lahaa hal kelmad oo ah noloshaydii my life hal mar ayaad garaaca wadnahayga ka dhigtay degdeg iyo gaabis si isku mid ah qaali jacaylku waa macaan marka uu cusub yahay wuxuuna ka sii macaan yahay marka uu dhab yahay laakiin ka ugu macaani waa midka aan kuu qabo ee aan ku jeclahay xabiibi waan isku dayey laakiin maan awoodin inaan joojiyo ka fikirkaaga caalamkan aan ku noolahay macna iima laha la'aanta qalbi waxaad tahay sababta ka dambaysa farxaddayda iyo guulahayga waan kuu xiisi macaan insha allah dhaqso ayaynu kulmi doonaa